assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda jamhuuriyadda somalilan meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada waa barnaamijkii qaaliga ahaa caawa iyo caalamka. qodobada aan ka hadli doonno waxaa ka mid a ee aan idiin soo gudbinayno ninkii xaarmaajo oo madaxtooyadii loogu galay iyo wasaaradihii oo maanta xamar dhaawaca iyo meydku sidaa u yacayo, nimankii majeerteeni ah oo noqday burcad badeed al-shabaab argagixiso maleeshiyaada oo dadka si dhuumasho ah ku dilaya inta ay u galaan meelaha waddooyinka. barnaamijka feber optika xadhkaha badda hoos mara ayaa soo diyaariyey ee u daadihinayay wariyaha afka qabiiliga, afka xamar, afka xusbiga waddani ku hadla ee la idhaa cabdirasaaq tahaye yaase ka dambeeyey. barnaamijkaasi ma aha barnaamij loogu danaynayo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland, mise wuxuu ahaa barnaamij lagu difaacayo ninka iskale shirkadda Tilisom ee Ina Jimcaale iyo barnaamij qabiilaysan. jawaawista mar walba facebooka kaga ooyeysa qabiilo gaara ayaa koota loogu xidhay. maxay yihiin? ma qaran bay u hiiliyaan? ma beel bay u hiiliyaan? mise waxa ay difaacaan shaqaale ka shaqeeya shirkadda Tilisom oo u shaqeeya ninka la idhaahdo Ina Jimcaale, ninkaas oo aan aaminsanayn haba yaraatee mabda'a qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo kasoo jeeda xamar, maamulka xamar. nimanka shaqaalaha u ah dadka yaryar ee difaacaya ma waxa ay ka shaqeynayaan nasteexa ummadda? ma jirtaa qabaa'il amba dad inta la takooray la idhi Soomaaliland ma maalgashanaysaan oo gacmaha laga xidhay? ma jiraan dad loo diiday inay ganacsadaan? ma jiraan in ay mataqaanaa beelo gaara koota loo xidho iyo ganacsato? sii sheergareeya barnaamijka. barnaamijku waa barnaamij xiise leh. qodobada aan ku soo qaadan doono qodobada iyo qodobo kale oo muhiima janan oogo isagu lacagna kuma soo qaato barnaamijyada uu soo gudbinaya dadka, dadkana kagama soo qaato, shirkadana kagama soo qaato. waa madanayste xilguntade cidi ima dirin anuunbaa isdiray, waa nin qaran. haddaba barnaamijyada ayaynu qodobayn doonaa walaalayaale, caawa iyo caalamka. barnaamijka la sheergaray haddii aan ku horeeyo barnaamijka caawa, haddii aan ku horeeyo barnaamijka caawa, haddaan ku horeeyo maamulka majeerteeniya ee marka ay waxba iska celin kari waayeen, dagaalami kari waayeen, afka gacanta saareen, tolo ayaa ree hebelay noqday. waxa ay bilaabeen in ay maleeshiyaad noqdaan oo ay jidgooyo sameeyaan, ay waddooyinka galaan. waxa ay gaadmo ku dileen taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliland ee taleex Saleeban Cabdi Koore ayay xabad ku dileen, qaarna way dhaawaceen iyaga oo tuugo tuugo iyo maleeshiyaadnimo ku socda. runtii waa ducufnimo ninku markuu wax iska celin kari waayo in uu bilaabo inuu argagixiso amba sidii u dhaqmo maxaa ku dhahayay maleeshiyaadka. taliyaha ciidanka taleex ee ay ku toogteen maamulka majeerteeniya ee ku fashilmay in mataqaanaa ay dagaalkii iyo mu'aamaraadkii ay wadeen ay ku guulaystaan oo ay ahayd siyaasadda keliya ee ay ka leeyihiin dagaalkaasi, wuxuu ahaa un ninka la idhaahdo cabdiweligaas cabdicalool in uu mataqaanaa uu ku helo kursiimo xukunka loogu daro 2 sano oo keliya, ee may ahayn in uu difaacayo tukaraq amba soolsanaag iyo cayn. soolsanaaga waxa weeyi iyo cayn waa deegaan Soomaaliland ay leedahay oo ay maamusho. Soomaalilandna waxay ku dhaqantaa xuduudihii isticmaalku uu dhigay Afrika iyo caalamka, iyada oo aan ku xadgudbayn beelo Soomaaliyeed amba qabiilo ka mida Soomaalida. sidoo kale maamulka taagta daran ee maleeshiyaadku markii uu ku fashilmay ee ay fashilantay siyaasaddii uu watay oo ahayd
in ay mataqaanaa ku korsadaan muddada ay dul fadhiyaan raqda iyo meydka iyo al-shabaabnimada. Waxa ay bilaabeen in mataqaanaa ay shacabkii ay argagax geliyaan, in shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha dega sool sanaag iyo cayn ay taarkid garaystaan taliyaha ciidanka. Gobolka Taleex ee la dilay waa nin dhulbahanta ah, waana saleebaan caare. Haddii ay u dagaalamayaan hartinimo, ma waxa ay dili lahaayeen dadka ay leeyihiin waanu u dagaalamaynaa harti? Waxay ugaarsanayaan maaha Isaac, waxa ay ugaarsanayaan maaha beelo kale oo Soomaaliland dega. Waxa ay dilal toogasho ku xukumeen ee ay leenayaan waxa weeye waa dhulbahante, waa warsangeli. Maxaad Soomaaliland u taageertay? Maxaad Soomaaliland uga soo jeeda ayaa lagu leenayaa dadkaas? Dadkaas ayaa isleh oo inaga dhaadhicinaya hartinimo ayaanu ku dagaalamaynaa oo dad baan xoreynaynaa. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimkii waxa weeye caawa walaal sii sheergareeya barnaamijka. Qodobka kale ee muhiimkii caawa waxa weeye ninkii xaarmaajo oo madaxtooyada loogu galay, nimankii Al-Shabaab oo isagu uu ka mid yahay oo dad badan meesha ku xasuuqay, dhurwaa khayre iyo xaarmaajo oo bullaacaddii iyo xaarkii ay ku fadhiyeen qaraxday, iyo beenti iyo huhaadi. Haddii aynu intaa ka gudubno walaal, barnaamijkan muhiimka ah waxa aan caawa u soo galay in aan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland aan u sheego in ay gacanta u galeen suxufiyiin ku hadla af qabiil, salaadiin ku hadla af qabiil, iyo siyaasiyiin ku hadla af qabiil oo ku riday jah wareer iyo mataqaanaa kala qaybin baahsan. Haddii aan u gudagalo dad baa habeen iyo maalin Facebooka ka cataadaya beelo keliya ah oo sheeganaya in sad bursi lagu sameeyey, amba xaqii ay lahaayeen loo kooto loogu xidhay beelo gaara, amba mataqaanaa la cunsuryadeeyey oo laga dhigay minority. Dadkaasi waxa ay ku hiraabaan oo ay ku abtirsadaan beelo dega Soomaaliland oo mansab iyo magacba ku leh. Haddaba qodobka muhiimka ee aan rabo in aan si saxa isku dultaago waxa weeye caawa warka ay habeen iyo maalin la taagan yihiin baraha bulshada ee ay ku cabanayaan wax runa ma yahay, wax beelaha ay u cabanayaan ma yahay, ma yahay wax Soomaaliland u dana, mise waa wax ay ku difaacayaan shakhsiyaad ganacsata ah oo shaqaale waa ina jimcaale iyo siyaasiyiin danu calooshoodu shaqaystayaala oo danaystayaala. Waxaan u kala qaadi doonaa barnaamijka Fiber Optica ee harkaha badda hoos mara ee uu soo diyaariyey ninka yar ee suxufiga la ilaa Cabdirasaaq Alteerko. Barnaamijkaasi iyo barnaamijka la ilaa Baadigoob oo lagu soo sameeyey xusbiga Watani, labada barnaamijba waxaa maalgelisay shirkadda Tilisom ina jimcaale oo ku maalgelisay in ay ku mashquuliso shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Barnaamijka Fiber Optica ka hadlaya xarkaha hoosmara badda ee laga dhigay ganacsadaha weyn ee Ina Awsaciid inuu yahay dambiile oo uu substation ka soo qaatay xadhigga Jabuuti ayaan si toosa u dul istaagi doonaa walaalayaal. Dhammaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba, barnaamijkuna waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Sii sheer gareeya, anigu ma yihi nin neceb beelaha garxajis, ma yihi nin shakhsiyaad mataqaanaa gaar taarget garaysanaya, laakiin waxaan rabaa in aan si salmiya oo muhiima u qanciyo dadka habeen iyo maalin ku ooyaya Ilaa Awsaciid Ilaahay muxuu waxu siiyey, muxuu allaga wax loo sii waayey, dahabshiil Ilaahay muxuu waxu siiyey, baxsan iyo oomaar iyo ganacsatada Soomaaliland Ilaahay muxuu xusi, siyaasadii xusbiga Watani iyo shakhsiyaad minority ah oo nasabiyadoodii ka baxay oo qaatay qabiilada ajuuraadka ku jooga qurbaha ayaa habeen iyo maalin waxay la taagan yihiin Facebooka Ina Awsaciid muxuu Ilaahay waxu siiyey. Dahabshiil Ilaahay muxuu waxu siiyey, muxuu Ilaahay annaga wax loo sii waayey,
أحسن يا عمر يا موالي يا معاك ولا يا إبراهيم داري محو إلهي وحو سواي محو ألقى إلهي ألقى وحلو سواي بحسن يا عمر بحسن يا عمر إنا وسعيد يا دهبشي إلا دار إبراهيم دار محو إلهي وحو سواي محو ألقى وحو إلهي لو سواي دات سياسات حسبك وطني هي شخصيات مصادر تي أي أهبير يا مالي فيسبوك ولا تاكل محو إلى وسعيد إلى هاي وحسي محو بحسن إلى هاي وحسي وار إلى هاي وادل إيا تاغب بدل أنك وحسين أنا قبيل وحبكم السيو شخصيات كأتار قد كري سنة سانة تاجرين إلى هاي باسي قبيلكم أهلين دولتكم أهلين أفوين إيا سياد برا أو قراء أي أو تانكي كو قراء أي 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 قناعصت إذا يالا هاي وانا الرقي قراني مدى جمهورية السومالي لان حري إلا هاي رالي أكا هذا بحسن وحو هانيكي كلي أها أي وحو قاديد لها انتو كوركا كودا تري اس انا مقعان تاوسو قلي وحو ها أومار ماويل إيا قناعصت السومالي لان gudahan tabshiil maxaa kulaayay inda deero iyo gudahan ganacsatada Soomaaliland wax alla waxay dhaqaale lahaayeen markii halganka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland loo horgamayay dadkii inta ay gaadiidkoodii iyo dhaqaalahoodiiba gacanta u galiyeen u soo tabcaday dalkan markii dambe ee Soomaaliland xorowday ee Soomaaliland lagu dhawaaqayna qabyaalad sidii loogu eriyanayay adduunka ka dhaceen ganacsiga ugu badanna waxay ku leeyihiin dalka Djibouti, Kenya iyo wadamada oo dhan ma hadda Soomaaliland oo kaliya u baahan hadii sidaa loo hadlo hadaba walaalayaal dadka habeen iyo maalin waxa ku qeylinaya waxa kamid ah shakhsiyaad u xusbiga wadani fangareeyo oo ka soo jeeda shakhsiyaadkaas raba in aan si toos ah u dul istaago dadka habeen iyo maalin cabashada oo hinta calaacalka laga toortaagan eele maxaa ilaahay dadka u arsaaqay wax kaliya oo cad oo dadkaasi ku dagaalamayaan ma jirto haddaba walaalayaal dadkaas waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Ismaliig ee aad moodo Mareykanku nukliyeerkii uu ku tijaabiyey horoshiina dadkii ka dhashay ee wada xiirnaa waa ninka la yiraahdo Liban Samatalis wuxuu ahaa xoghayay xisbiga wadani wuxuu qaabilsanaa wacyigelinta wuxuu ahaa ninkii ugu afka dheeraa uga ololeynaya Ingiriiska iyo Yurub waa ninka maanta idaacadda Al-Cadaala furtay waxa uu ku hadlaa afka xisbiga wadani iyo af qabiil buu ku hadlaa waa ninka sheegtay inuu ajuuraan amba jareer yahay ee baasaboorka Soomaaliya qaatay ee nasabiyadiisiina beeniya waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Alteerka oo ah wariyaha khaaska ah ee ciro ee soo saaray barnaamijka Faber Optica iyo barnaamijkii Badigoob waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo اللهم صل على محمد مو يوسف بكيله او امكه حمر جوغا او وري خاصه او رئيس الوزراء كخيغانكا سوماليا وحا كميده كلتون حاجي او يدونا وريا وحا كميده عبد المالك موسى علطون دمانتود شخصيات كاسي وحا اي كسو جيدان حسبغا وداني مركي اي غوليسن واينا وحا نوقدن دد حق جيران عبد المالك موسى علطون اسلامانتا وحا لغو قرخين غاراي حمر isagoo gariiraya ayaanu baraha bulshada soo istaagay oo la waxa laynagu qarxinaya oo xaarku dabada ka yaacay haddaba walaalayaal waxaan si caqliyan ama maskixiyan rabaa in aan idinku soo gudbiyo barnaamijka Faber Optica waxa soo diyaariyay ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Alteerka amba Cabdirasaaq tahaye barnaamijka waxa maalgeliyay ninka la yiraahdo Ina Jimcaale ee shirkadda Tilisom iskale waana nin hawiya ah barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij qarannimada jiritaanka madaxbanaanida Soomaaliland ka soo horjeeda waxa se qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u heeliyay ganacsadaha weyn ee iskii u soo shaacbaxay ee dadaalay ina awsuci oo Djibouti ka soo jiiday barnaamijka cable-ka waxaan isbarbar dhigi doonaa sababta ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdooduba ay u diideen barnaamijkii ay wateen Ina Jimcaale Cabdikariin Maxamed ee iyo ina faarax oo shirkadda Tilisom share ku leh barnaamijka Faber Optica ee xalkaha hoos marana qandaraas ku soo qaatay
dadkaasi maqaranka Soomaaliland bay u danaynayeen, mise arraxda ayay ka jabinayeen? Ma aaminsan yihiin mabda'a Soomaaliland? Haddii xadhigaan la soo jiido fiber optika ee xadhkaha hoos mara, muxuu saameyn ku yeelan lahaa Soomaaliland? Sida aad wada ogsoo tihiin, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xorriyadiisa maxaa ku dhahay gooni iskutaagiisa la soo noqday 1918 May. Intaa wuxuu ka dambeeyey wuxuu ahaa qaran isgii isku taagay oo madax bannaan. Waxaynu mar walba ka dagaalannaa waxa aynu iskaga shabahno maamulka taagta daran ee xamar ee ina sheegta. Haddii xadhigaan la soo jiidi lahaana, waxa uu ka turjumayey in aynu ka mid nahay Soomaaliya. Sidaa darteed, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo markii mashruuca loola imid, wuxuu noqday mashruuc ay Soomaaliya ku magacaaban tahay oo uu wato ninka la idhaahdo Ina Jimcaale oo Tilisom madax ka ah. Mashruucaasna waxaa lagu soo qaaday magaca Soomaaliya. Waxa ay dabeedna xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo mataqaana dadkii ganacsatada isku tageen waxa ay goosteen wixii Soomaaliya aynu isku shabahno in aynu ka dheeraano, maadaama ina sheeganayaan oo ay qarinayaan qarannimadeenna iyo jiritaankeeda. Barnaamijka waxaa maalgeliyey oo lacag ku qaatay waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo Ina Jimcaale ee Tilisom iskale. Shirkadda Tilisom waan u soo noqon doonaaye. Haddaba dadka ku hiraabayay dad baa koota loo xidhay, maxay difaacayeen? Waxa ay difaacayeen ninka la idhaahdo Cabdikariin Maxamed Iid iyo ninka la idhaahdo Ina Jimcaale oo iyagu sheer yar kuloo shaqaale ku ah. Ee maxaa ku dhahayay in raalli ahaada Ina Jimcaale waa nin kale shirkadda Tilisom, waa Ina Faara Xarbi iyo ninka la idhaahdo Cabdikariin Maxamed Iid. Nimankaa qabiil bay ku difaacayeen, qarannimana daacad kamay ahayn. Waxa ay ku difaacayaana waa niman kula sheerka Tilisom oo shaqaale ka ah. Raggaa ganacsatadii may la iman fishan iyaga aragtidooda ah oo Soomaaliland jiritaankeeda iyo wanaageeda ah. Waxa ay xadhigga ka soo jiiteen Soomaaliya. Haddii xadhigga la soo jiidi lahaana, sida iminka furaha Soomaaliya aynu iskaga midka ku nahay, sida internetka aynu iskaga midka ku nahay, ilaan inaynu kala baxnaynu rabnaaye, ayuu xadhiggaasina sii xoojinayaa in maxaa ku dhahayay internetka Soomaaliland soo gala iyo Soomaaliya inay isku mid yihiin. Magaca lagu soo qaaday waxa weeye waa magacii Soomaaliya. Soomaaliland lama ictiraafsana. Waxay ahayd uun maadaama la ictiraafsanayn waddamo Geeska Afrika ka mid ah in oo garanaya Soomaaliland waxay tahay in ay ka soo jiitaan ganacsatadeenu oo ay damaanad qaadeen waddamadaasi. Sababta in Sacuud Jabuuti uga soo jiiday ee uu Xamar uga soo jiidan waaye waa nin muwaadina oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa, haybadda qarankiisa iyo sharafta qarankiisana ilaalinaya. Markaynu isbarbar dhigna ganacsatada ay qaraabahiilka ugu hiilinayaan ninka la idhaahdo Cabdirasaaq Alteerka oo barnaamijka mashruuca lacag badan ku soo qaatay Ina Jimcaale oo aan ninka Tilisom iskaliina uu maalgeliyey, muu difaacayn qaran? Qaranka waxaa difaacaya Ina Sacuud. Haddii Xamar layna hooskeyn lahaa, barnaamijka lasoo jiidi lahaana wuxuu noqon lahaa Soomaaliland wax adhaxda ka jabiya. Haddaba walaalayaal, waxa aan si toosa u gudagelayaa oo aan u dul istaagayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, Soomaaliland sida aad wada ogsoon tihiin maaha qaran la ictiraafsan yahay. Ina Sacuud markii uu qiimeeyey Jabuuti xadhigan Jabuuti soo mara, xadhigan horta wadanna male, reerna male, qabiilna male, waa xadhig international oo adduunka oo dhan ka dhexeeya, xadhigga fiber optika. Jabuuti saldhig bay ku leeyihiin. Sababta Jabuuti uu Ina Sacuud uga soo jiitayna wax kale maaha, waxa weeye Jabuuti inama sheeganayso. Jabuuti wayna ictiraafsan tahay inaynu dal madax bannaan oo Ingiriiskii lixdankii ku xoroobaynahay. Jabuuti male maamul goboleed baa tihiin. Taasaa keentay in uu ka soo jiito Ina Sacuud Jabuuti, oo wax inaga dhexeeya aan jirin midnimo, inamay dhexmarin, maxaan ku dhahayay inama sheeganayso. Jabuuti waa dal ina ictiraafsan oo mucaamil maxaan ku dhahayay dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba inaga leh, halka Soomaaliya iyadu ay mataqaanaa dee inaga sheeganayso. Walaalayaal,
inamada yaryar ee markaa habeen iyo maalin ku tiraabaya dad baa koota loo xidhay. Qabiil baa mataqaanaa ee si gaara wax loogu qabanayaa, dad baa khayraadkii iyo mataqaanaa ee wixii ay lahaayeen, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka warbaahintii social media caanka ku habeen iyo maalin la taagan. Maaha waxay qaranka ugu danaynayaana shakhsiyaadkaas ayay difaacayaan. Ninka la yidhaa Cabdikariin Axmed Iid waa ganacsadahooda keliya, mana la tirsan isagu, sheer yar buu ku leeyahay, cid u diiday inuu dalka maal gashada iyo cid hortaagin haba yaraatee ma jirto. Waana nin ka soo jeeda beelaha ciidagale oo Somalilandara, laakiin waxa uu dabada ku wato ayaa ah maxaa kulaaye waxaan Somalilan u fiicnayn. Tilisom buu dabada ku wataa, tilisomna sarfacekeedu wuxuu yaalaa xamar buu yaalaa. Lacagta doolarkee lagaa qaada muwaadin? Dadkani qabiil unbay difaacayaan, qabiilna way taageerayaan, yaan waxba lagu qaldin adiga. Innamada yaryar iyo siyaasiyiintan habeen iyo maalin qaylinaya, shakhsiyaad ay dhandhan yar ku qabaan oo reerkoodunba iyaguba difaacayaan, wax shacabka u danaynaya caafimaad, waxbarasho, leyd, biyo, nabad, midnimo ma jirto. Somalilandna waxa ay noqotay oy gacanta u gashay shakhsiyaad dhandhama raaca oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo mataqaanaa waxaa lagu kala safanayaa. Xitaa shacabkii Somalilan ba waxay ku kala safanayaan, waxay kala taageerayaan, ay qabiil ku kala taageerayaan, oy qabiil ku kala nacayaan. Waa shakhsiyaad ganacsato ah, ninkaasi waa reerkayga, reernimu ku taageerayaa, wax wadaniyad la ilaabaa dhimatay. Reerkayga ganacsatadaasi waa reerka ya ma doolino, ganacsatadaasi waa reerka. Xaaladaasuu dalkii galay. Aan tilisom soo noqdo, tilisom sarfacekeedu Muqdisho yaalla, ninka mas-uulka ka ayna waa ina Jimcaale, waa nin hawiye ah, ma aaminsana mabda'a qarannimada Somalilan. Waa kow, waa qodob. Tilisom, waxa aynu gashanaa lacagteenna ugu badan baa la geliyaa, lacag adag oo doolar baynu ula tagnaa iyo kaashba. Tilisom wax damiina oo bankiga dhexe u yaallaa haddii lacagtaa shacabku ay lunto ay khalkhasho ma jirto. Haddii qodobada iyo sharciga lagala hadli lahaana, Cabdikariin Iid ayaa soo boodaya oo leh anigaa la taarget garaysanaya isagoo sheer kulo shaqaale ka. Tilisom waxa ay ku tumatay dhulka la dhacday, waxay ku tumatay Tilisom ee dhulka la dhacday qawaaniintii iyo sharcigii qarankan. Beela ayay samaysatay, salaadiin ayay samaysatay, shirkii magacan libaax iyadaa maalgelisay. Marnaba ma aaminsana mabda'a qarannimada Somalilan. Lambaro ayaa doolarkaaga lagaaga batashaa kombyuutara, lambaradaasi hadday khalkhalaan lacagtaadii oo dhan way lumaysaa, wax damiino oo laga hayaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaa la ilaalinayaa, la xeerinayaa, yaan beeluhu isku dhicin. Waayo beel ayay maal gashatay oo ay samaysatay oo haddii laga hadlo mar walba qaab qabiilu hadlaya, hadday salaadiin tahay, hadday reer tahay. Tilisom wax adeega oo ay shacabka u fidisaa ma jirto. Waxalla waxa loo kala ee ay ka hesho ikamku ka soo gala dhaqaaluhu waa bilaash bay u tahay. Adduunka shirkadaha adduunka Sacuudi Carabiya waad aragteen, shirkadaha localkoo dhani waxa la wixii loo kala shacabka waxay u bixiyaan, waxay u siiyaan khidmad u dheer oo ay ku soo dhoweynayaan. Matalan 10 riyaal baa lagu shubanayaa mobilka simikaarkaaga, 10 riyaal aad ku shubatay waa $1 buu la dhigay, 1 dollar ee aad ku shubatay 7 cisho oo friya ayay ku raacinayaan. Haddii yar ka yar aad ku shubato 5 riyaal, haddii aad ku shubato 24 saacadood oo friya ayay ku raacinayaan. Tilisom ma ka heshaa? Ilaahay baa kugu dhaashay. Waxalla waxa loo kala ee ay lacag inaga qaato hadday prepare tahay, hadday internet tahay, hadday wax walba tahay, bilaash bay u tahay. Santa leerka waxaa laga qaadaa oon khidmad gaar ah. Miyay wax khidmada ku siiyaan? Waddanka ma maalgelisaa? Wadooyinka ma dhistaa? ma aaminsan tahay qarannimada Soomaalilan? Qabnamada yaryari qabiil bay ku difaacayaan. Maanta ganacsatada ay taarget garaysanayaan ay leeyihiin
dad baa kooto loogu xidhay waa ganacsato Soomaaliland dara. Nin waliba iskii buu isku maalgeliyey, dahab shiil iskii buu isku maalgeliyey, oo waa nin Soomaaliland dara. Waddankiisuu maal gashaday oo cimaaradaha ugu cimaaradii ugu dheerayd ayuu ku aaminay qarankiisa oo uu ka dhisto bilicda waddankiisuu hagaajinaya. Inaw Siciid Omar baxsane maaha rag ku daba xidhan, nin hawiya oo xamar jooga eh, waa rag iskood inta isku taageen dalkooda iyo dadkooda wax ka qabta, oo masaajidada dhisaya, oo wadooyinka dhisaya, oo amniga ka shaqaynaya, oo duufaanada iyo abaaraha caawinaya. Ninka hawiya ee ina jimcaale ee xamar dhisanaya, ninka difaacaya, Ilaahay baan kugu dhaarshaye maslaxad dalkan iyo dadkan iyo qabiilada uu u doodayo ma u haya. Mase ma yahay nin qaran difaacaya? Adiga ayaan wax kuu sheegayaa, wax eeshiyo ay ka hadlaan oo ay leeyihiin Cabdikariin Maxamed iid baa gacmaha la xidhay oo la yidhi Cabdikariino waddanka kama ganacsan kartid, oo la yidhi Habar garxajisay waddanka kama ganacsan kartid, oo inay dhulkoodii dhistaan loo diiday. Miyaad aragteen Ilaahay baa kugu dhaarshay dad la yidhi ma dhisan kartid? Miyaad aragteen in dad la yidhi ma ganacsan kartid? Miyaad aragtay dad la yidhi waddanka ma maalgashan kartid? Oo beelaha reer Soomaaliland ma jirto. Waxa ay difaacayaan waa shisheeye kalkaal. Anigu kama hadlayo beela Soomaaliland. Waxa aan tilmaamayaa waa shakhsiyaad, amba xusbiga wadane ha noqdo, amba shakhsiyaadka social media habeen iyo maalin dad kale waxbaa kooto loo xidhaya, dad baa dhergeydahaya, waa shakhsiyaad. Anigu ma ihin nin garxajis nacab, macnaha haddaan idiin sheego dad baa waxay u haystaan inaan garxajis nacabah. Anigu inaan nin garxajisa ahay miyaad ogtahay? Anigan kula hadlaya inaan nin garxajisa ahay oon adiga kaaga lex jeclo badanah, miyaad ogtahay? Ba ayeeyaday waa Cabdi Ciise Baridaga iyo waa nimanka boqorka leh. Ba ayeeyaday waa Cabdi Ciise Baridaga iyo nimanka boqorka leh. Ayeeyaday waa Tusma Sultaan Diiriye Guuleed Maxamed Cabdiqaadir Eder Rumey u tahay aniga ayeeyaday Rumey. Waxaan ahay nin garxajis oo garxajis ka soo jeeda. Ayeeyaday Rumey waa Tusma Sultaan Diiriye. Waxay ka mid waxay Eder Rumey u tahay Maxamed Cabdiqaadir Soomaaha Sultaanka guud ee Soomaaliland. Hooyaday waa Ilmaabti Ruma. Aniga ayeeyday waa Ilmaabti Ruma. Maxaa ku dhahay Maxamed Cabdiqaadir. Ayeeyday Tusma Sultaan Diiriye waxa ay u tahay Eder Rumey u tahay. Waddankana waan wada joognaa. Ninka aniga iska dhigaya inaan garxajis nacabahay oo garxajis aniga oo kaa jecel waa siyaasadda yar ee xusbiga wadan iyo taageerayaashooda iyo dadkan dee ma taqaanaa shisheeye kalkaalkii ay rabaan inay nagu soo dhex tuuraan. Wixii aad ka hadashaba garxajis buu nacab yahay. Wixii aad ka hadashaba garxajis baa sidan la yeelaya. Wixii aad ka hadashaba garxajis xusbiga wadan haddaad dhalisho garxajis baad nacab. War garxajis annagaa kaa jecel, magacii garxajisna dhulka ayaad la dhacday, waxaad ka dhigtay dad minority oo la haybsoocay oo ka xun arsaaqda dadka kalaad ka dhigtay, adiga oo difaacaya ina jimcaale ninka hawiye ee shisheeyaha aadoo difaacaya shirkadda faqasht ee Tilisom ee waddankeenni iyo qaranimadeeda adhaxda ka jabinaysa, adoo difaacaya farmaajo iyo xaarmaajo iyo waxa la halmaala ayaa waxaad ka dhigtay. Hadhadee Ilaahay baa kugu dhaarshay. Wax iska caadiya weeye caadiyan in munaafiqiinta iyo shisheeye kalkaalku ay iska jiraan adduunka. Nabiyulaah Maxamed khayru khalqillaahi khaatumul anbiyaa, nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii ka saaray Maka oo adduunka ugu jeclaa, qabiilkaysi ahaayeen, Quraysha uu ka dhashay ba ahaayeen, dadkii godadka ugu qodayay Abulahab iyo dadkii godadka u qodayay ee rabay inay sumeeyaan ay dilaan oo mabda aan islaamiga ee u faafinayo in ay ka soo horjeestaan qabiilkiisay ahaayeen, Quraysh bay ahaayeen oo uu ka dhashay oo Maka uu adduunka ugu jeclaa ka saarayay. Nabiyullaah Maxamed khayru khalqillaahi khaatumul anbiyaa. Waa wax iska caadiya
reer waliba negatif uu leeyahay, reer waliba positif uu leeyahay, reer waliba shisheeye kalkaal uu leeyahay, reer waliba xaasid uu leeyahay. wax been u gaara maaha, waa wax iska caadiya in shakhsiyaad ay shisheeye kalkaal noqdaan oo inta ay walaalkii ka cararaan riximkiisa iyo tolkiisa ninka cadowga ah ee shilmaadka yar uu ka helayo ay dabada saaraan. maanta shirkadda Tirisom sheer yar oo carquureeda bay ku leeyihiin, maaha fikir iyo hindise iyagu ay keeneen. shirkaddaasay shirkadda dadkooda iyo wada iyo muwaadiniintooda, dadkooda ganacsatada muwaadiniintooda ay ku nacayaan. waxbaa koota loo xidha iyo reer baa dhargay iyo waxna waa afku gubaads. garxajis baa sidan la yeelayo, mase ma yeelin iyo magacan garxajisna adeeroo noo daaya. adeeroo magacii waad naga disheen, magacii garxajis dhulkaad la dhacdeen, adeeroo noo daaya inaad tuugtihiin khiyoomayaaloo shisheeye kalkaala dhandhama raaca calooshooda u shaqaystayaala waanu idin ognahay. walaalayaal, shirkadda Tirisom mashruuca fiber optica ee berbera waxaa watay ninka la idhaahdo Ina Jimcaale oo ah ninka wakiilka ka ah Tirisom. waa nin hawiye ah. shirkadda Tirisom dhibaatada iyo hagardaamada ay waddankeenna ku hayso waxaa ka mid ah in taawarada ay xaafadaha dhexdooda ka taagto si mudda shacabkeennu aan xanuuno aan la garanayn ay u qaadaan. wallaahi wax alla waxa taawara ee ay Tirisom leedahay si cadowtinimo ah oo xamaqnimo ah, iyadoo beelo salaadiin iyo dad dhandhama raaco Soomaaliland ka mida soo adeegsanaysa oo dhaqaale ku bixinaysa ayaa waxa ay sameeyaan xaafadaha bartankooda ayaa taawaradii laga taaga oo ay caalamka madnuuc tahay. waxaad joogtaan waddamo horumaray, waxaad joogtaa waddamo aad garanayso, bal meelaha ay taawarada shirkadaha ee maxaa ku dhahay isgaarsiintu ay ka taagayin Ilaahay baa kugu dhaarshay eeg. meel buura mooyaan oo intaasoo kiilomitir la ooday oo ari iyo geel iyo dad wax u dhowaanaya aanay jirin mooyaane, miyaad ku aragtay guryo dhexdood in laga taago? guri bartankiisi baa laga dhex taagayaa, halkan caruur baa joogta, halkan dad waaweyn baa jooga. wax alla waxa faalig iyo xanuun iyo dhib noo geysanaya ee dadkeenna xanuunada aan la garanayn imikay noo soo batay shirkadda Tirisom baa kow ka ah. dad yaroo masaakiin oo baahan bay dhulkooda yaraa wax yar siinaysaa, marka la diida ee waxaa la sameeyana laaluush yar bay bixinaysaa? dowlad ma soo marto? sharcigii iyo qawaaniicdii waddanku lahaa way jabisay. beelo iyo salaad maaha beelayaan odhana salaadiin iyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaara bay fankaraysaa Soomaaliland ka soo jeeda oo dhuuni raaca. mar alla marka xeer laga soo saaro salaadiintii iyo siyaasiyiintii ay wax yar siinaysay biilka u qortay ayaa kacaya, markaasay odhanayaan reer baa koota loo xidhay, daabshiil baa la rabaa in lasoo saaro, in awsaciid baa la rabaa in lasoo saaro, baxsanaa la rabaa in lasoo saaro, oomaar baa la rabaa in lasoo saaro, reer baa la taarget garaysanaya, reer baa koota loo xidhay. sheekooyinkaasaa lala imanaya. ninka suldaanka ah amba siyaasiga ah miyaanu ka naxayn hooyadiisa iyo aabbihiisa faaliga iyo baraabara sharku uu ku dhufanayo, caruurtan ay dhagalaantu ku dhacday ee xuubku qarxayo ee aan hadlayn, xanuunadan aan la garanayn iyo enerjigan yaa wata? miyaanu ka damqanaynoonu muwaadin ahayn? ma shilimo yar buu siisanaya? bal u fiirsada wax alla waxa ay taawar Tirisom ku leedahay, waxa ay ku yaalaan xaafada dhexdood, weliba xaafadaha danyartaa. walaalayaal, horta mar walba waxaad ogaataan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland, mar walba iyo mar walba waxaad ogaataan in dadka hadlaya ee le dad baa koota loo xidhaya, dad baa xaqoodii la dhacaya, dad baa la duusiyey, aanay u hadlayn shacabkaasi dantooda ay u hadlayaan, amba ganacsaday difaacayaan oo reernimo ku difaacayaan. keride xafada hay okay. amba nin ganacsadaa bay reernimo ku difaacayaan, amba waxa ay ku difaacayaan siyaasi bay reernimo ku difaacayaan,
odayaashii iyo salaadiintii waxay noqdeen hunguri dhaqameed. Kolba ninka shilin yar siiyaa meel ku soo ururiya. Saxaafaddii iyo iyagiina way isku xidhan yihiin. Waa noo hadal, xaalad noo abuur. Dowlad kastoo timaada curyaamiya waa la soo kiraysanayaa salaadiintii. Salaadiin waxaynu naqaanay iyo cuqaal iyo nabadoono sharaf leh. Waxaynu naqaanay salaadiin waddankooda jecel. Waxaynu naqaanay salaadiin aan af qabiil ku hadal. Waxaynu naqaanay nabadoono islaaxa iyo suluuxa iyo isku soo dhowaanshaha iyo nabadda ka shaqeeya. Miyaad aragtay salaadiin ka shaqaynaya inay beelo walaalihiis dilaan oo ay ka dhex shaqaystaan? Walaalayaal, shakhsiyaadka ismaliiga ah ee ninka la yidhaahdo samatali suukow ka yahay, cabdirasaaq taahaaye linka la yidhaah idinku alteerka aad u taqaanaan, muu yuusuf bakayle, martin maxaa ku laayay, cabdimaalik muuse coldoon maaha somalilander. Nasabiyadda way ka baxeen oo waxay qaateen qabiilo ujuuraan iyo majareer iyo cadcad iyo waxaynaan garanayn oo ay rabaan inay ku dhoofaan. Kuwi dhoofayna way ku dhoofeen. Waxay ka soo jeedaan xusbiga wadani, waa shisheeye kalkaal, waa nacab weeyi. Maanta cabdimaalik muuse coldoon xamar baa lagu qarxin gaadhay. Aakhirkana wuu dhimanayaa. Waxaa la yidhi qofkii sixin u socdaa aakhirka meel xunuun buu ku dhintaa. Isagoo googo-ay baad arki doontaan maalin dhow, waayo ninka dadkiisa iyo dalkiisa iyo tolkii ka cararaa cidluun buu ku dhintaa. Cabdimaalik waa la jeclaa, waa la jeclaa, ma taqaanaa, Soomaaliya way jeclayd. Maalin alla maalintii uu qalbi dhagax ka hadlay ee uu Soomaaliya dhaliilay baa la wadacaayo, cadow lagu noqday. Ninkan yare la idhaahdo ismaliig xiribo male, shaarumo male, gadh male, timo male, waa horoshiina dadkii Maraykanku ku tijaabiyey nugliyeerka dadkii ka dhalin jiray baad moodaa. Aad idinku samatalis u taqaanaan. Waxa lagu xataawadaa waa faqash iyo qadaad weyn. Waxa uu like iyo sheer ku raadiyaa riximkiisa iyo tolkiisa inuu caay. Maalin dhowna waad arki doontaan ninka Facebook ugu saameynta badan wuxuu ahaa ee fiyuugiisu gaadha 300,000 saacado gudahood, ninka la yidhaahdo Cabdimaalik muuse coldoon. Maanta yaa daawada? Cid alla cid daawataa ma jirto. Walaalkaa haddaad shisheeye ka raacdo, dantuu leeyahay intuu kugu gaadho sidaa ku eegu cidla kaaga dhaqaaqaya haddaanu ku dilinba. Markaas sheeye kalkaalku wuu iska jiraa, laakiin dadka hadlaya waa inay eeshu la imaadaan. Nimankayna jimcaalo difaacaya ninka hawiya xamar dhisanaya ee ku difaacaya dhandhamo yaroo la siiyey, xitaa hadday wax qaadanayaan miyay ganacsatadooda iyo dadkooda iska baadhaan? Inaad cidba wax u diidaysa Ilaahay baa kugu dhaarshay. Damiir xuma inaadeer oo dadnimo xuma Ilaahay baa kugu dhaarshay. Hadda shakhsiyaad baan sheegaya, hadda waxaan sheegayaa siyaasiyiin gaara, yaa siyaasiyiin gaara ayaan sheegayaa. Wax alla wixii Soomaaliya aynu iska matalo, waxa uu cadow ku yahay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo madax banaanideen. Wax alla wixii wax Soomaaliya ka soo jeeda dabada ku wato, adar maslaxaad Soomaalilana ka matalinaysa. Okay, barnaamijka sii sheer garay walaalayaal. Cabdallow, adeero, adeer maca waxaad ii keentaa koobiyaasho kale. Walaalayaal, waxa ay yidhaahdaan eeg ninka la yidhaah, waxaa kuu sheegayaa weligaa ficilkaagu ha shaqeeyo, weligaa garashadaadu ha shaqeyso. Ninka la yidhaah dahabshiil annagu isma naqaano, waxa wallaahiya inaan shaashadaha ka arkay magaciisa iyo qabiilkiisa mooyaane. Maalin intaan u tegay wax ma weydiin, mana aqaan inaa u Siciid ma aqaan. Hadalkanaan maanta ka hadlayo waxaan wax kaga doonaya maah, Omar ma aqaan, Baxsana ma aqaan, ma aqaan. Maxaa ku dhahayay ii sheeg, allahumma salli calaa maxamed. Ma aqaano
لكن محان كنت دفاعية وطنيات بان كنت دفاعية وحبا يانو يسين يانو يعقوني لكن تانيك الشيشاية ودينيا انقف رحم كاغا اهل كاغا كاغا سكية ياك حتى دو سيدة تونتوار قبيالة دوار نيكا هوية حمر بسنة يدانيك التابشيل بايق حيقا ina jimcaale daaniga tahabshiil baa iga xiga waan Soomaaliland oo wadankiisi u dhistay sinema kaaga tagi maayo laakiin ninka hawiye de Soomaalinimaa naga dhaxaysa markii hore waxa lagu waajib yeelay koob naftada ina daryeesho rahimkaaga sida waalidkaaga ehelkaaga iyo tolkaaga waa diiniyan وحول بحق بوليه قبيالات كنت دفاع مايو إنا وحكاية لو كنت دفاع مايو لكني كمبدأ الصومالي يوته إيان صومالي لان آمن سنين وحقيقات دو نيكايق الصومالي لان دركي حيب يديك يدقن يطل يرحم بانو وداك دو نيكا هوية محو هذا ريقة بانا يا تابشير دديك يدعان يرحم بانو وداك دو وانا تشارتني وطنك وطنك استنا وحال مر والبا بريوتك لسيا مواطنين تقرقوا هنا مركو هورا وطنك اي مالك شران مركو هورا مواطنكو وإن وهلا كو حقوق دا كوباد مواطنكو وإن وهلا لبا حقوق دا لباد مواطنكو وإن وهلا صدح حقوق استح مركا أفراد أيادتك أجانب كو تمدك لك يمين اي وحكو يالان ايا دهب شيل يينا أو سعيد ما هو حق قبيل كنت دفاعيه حقيق إن كان لنا ووح ما تيسوق لي تصالي رو قام بين السينة يا ولا ليال تصالها يعني السينة يا وح كوكا دهب شيل كونفورت أوردر وين نعبت هاي وح الله وح كونفورت أوردرني وين نعبيه دهب شيل نكون هذه لا وحسيو قنع صدى نقضو بلشدة كم وقضو كل عدو ويسوا بدنية دهب شيلينا أو سعيد بيتاقد قريستان نكا الليلات دمير على سوانين هوياء واما حي سببته وقال شباب وشيغو واما حي سببته وتاقد قريستو ده وحا لولا قنع سيكرد حيانين إنا دير كي ينا جمعالي أو تلي سمسكالي ما تفاسن تهدو waxa ay u target gareysanayaan ay cadaawada inta laga argagixisnimada ugu sheegayaan ee ay rabaan inay khariirada uga saaraan miyad faansantay nin hawiye ayaa iska la shirkada tirisum dahab shiil yeena aw suuina loolan ganacsiba ka dhaxeeya ina adeerkii uu la safanayay oo qabiil ku difaacaya dahab shiil dad badan oo reed garowaa oo meel walba ayaad makhraati ka tiin maalin dhaweyd in ilaa koonfurta Soomaaliya goboladooda dhan laga madnuuco maxaa loo ay uga madnuucayeen waa nin Soomaaliland dara oo dalkiisa jecel inkastoo aanu tahabshiil Soomaaliya iyo Soomaaliba aanu u baahnayn oo maanta uu noqday bangi caalamiya inkastoo uu noqday oo adduunka oo dhan ka shaqeeyo oo wax alla waxa xawaalad sheegataanba Soomaaliya noqotaanba Soomaaliyo dhan noqotee uu damin ka yahay isagu liisanka waxa yaala caalamka bangiga adduunka waxa yaala bangiga taabshiil baa yaala koonfurta Soomaaliya dhamaantood waa tii laga wada xiray kaliigii baa loo ogolaaday taabshiil kaliigii baa loo ogolaaday bangi caalamiye inuu noqdo loolanka ka dhaxeeya ku sheegaya haaji عقلي ما هيسيد فعل كيبا لغا قاضي وح ما فاهم هيسيد أنا كو شاقية نيك اللي داينا جمعالي وانيك اللي سلام باك وانيك اللي سلام باك لولا القنع سيبا كشقي ايا كرد حيا جبوتي بو كله اياي ترتم بو كله جراسيد وخريرات دو قصار لها تابشيل ايا كنع ستة دا سومالي لها ilaahay baa ku dhaarshay nin kale ina jimcaala ilaa waa nin kale salaama baa waa nin kale tilsom
waxaan yar yaray qaylinaya cad quureed bay ku leeyihiin, shaar yar yar bay ku leeyihiin. Dhammaantood waxa ay difaacaan ganacsatadooda koonfurta Soomaaliya. Waxay rabaan ganacsatada Soomaaliland, khaasatan reer Sheekh Saxaab, sidii ay barobogaanta iyo dacaad ugu fidin lahaayeen ay khariirada ugu saari lahaayeen. Haddaanad shisheeye kalkaal ahayn, haddaanad dhadhama raac ahayn, haddaanad hunguri ahayn, haddaad bilaa damiir laawo tahay ood nasabiyadda ka baxday, war ma ninkaa rabay in uu magacaaga iyo tafiirtaada iyo xoolahaaga adduunka ka saara taageeraysa? Ilaahay baan kugu dhaashay. Walaalayaal, sababtaa weeye sababta ay argagixisada ugu sheegaan Dahabshiil, sababtaa weeye sababta ay rabaan in Abu Saciid iyo Dahabshiil iyo ganacsatada Soomaaliland sida ay u curyaamiyaan tartar loolan baa jira. Waxa aynu sharaf iyo karaamo iyo cisi ku leenahay ee dadkeeni la baabiiyey, ee la xasuuqay, ee adduunka laga cidhib tiray soo celiyey, waa ganacsatadeenna weyn. Jabuuti haddaad tagto, dekeduhu waxay u xidhanyihiin waa ganacsatada Soomaaliland. Kililka shanaad sidaa ka daalig, koonfurta Soomaaliya la mid, dadka la mari laayahay ee adiga sharaftaada iyo karaamadaada difaacaya waa ganacsatadaada, waa hantidii qaranka. Xaq waxay inoogu leeyihiin shacab iyo xukuumad ba inaynu difaacanaynu ilaashanno. Marka adiguna mayna jimcaale, ninka hawiye ee raba inuu ganacsigaagi noloshaada khariirada ka saaro ayaad u soo raacaysaa ee difaacaysaa miya? Ilaan ma dad Soomaaliland tara amba isaaqa amba garxajiso oo inta gacmaha la qabtay la yidhi adeer ma ganacsan kartid ma jiraan ilaan. Ficilkii mee adeerow, annaga wixii Soomaaliya ka soo jeeda ee Soomaaliya dabada ku wata ee mabda'a Soomaaliya aaminsan ee aan Soomaaliland ogolayn cadowga iyaga weeye, hadduu xitaa nin habara walaa reer samatira yahay, nin Xuseen Abakura hadduu yahay ama Sacad Muuse, hadduu nin Sacad Muuse yahay, annaga waa cadowga iyaga ma tirsanno. Waxa keliya ee aan aniga aragtideyda ka simanahay, beeshuu doonaha ahaado, miyuu Sacad Muuse ahaado, miyuu samatar ahaado, adeerow annaga waa cadowgayga. Wixii mabda'a Soomaaliya wataa wuxuu cadow ku yahay jiritaankayaga iyo qarannimadayada. Wixii difaacayana waa cadowgayga. Loolankaas siyaasadeed ayaa ka dhexeeya ninka la yidhaahdo Ina Jimcaale, waxaanu soo adeegsadaa ganacsato, salaadiin iyo siyaasiyiin Soomaaliland ka soo jeeda oo aan fahansanayn waxa uu wado. Haddii dadkaasi kugu xoogaystaan oo kugu dhaqaalaystaan, waxaad noqonaysaa minority, waxaad noqonaysaa qof la haybsoco, waxaad noqonaysaa qof aan mansab iyo magac ku lahayn Soomaali. Dadka sharaftaada difaacaya ee qiimahaaga kor u qaadaya, magacaaga kor u qaadaya waa ganacsatadaada weyn. Haddii dhaqaale lagu helo, waxa lagaa xidhayaan biyaha, biyaha lagaa xidhayaa nacas iyo warmahaysida, biyaha ayaa lagaa xidhaya. Maanta qabiilada is-eryanaya waa hawiyad daarood iyo isaaq, ma qabiilo kalaad aragta? Dadka la mari laayahay waa isaaq. Maxay ku mari laayihiin dadka sheeganaya in la aqoonsan yahay, awood leeyihiin? Maxay ku mari laayihiin? Waxaynu nahay dad shaqaysta oo dhaqaale leh oo magac ku leh oo geesiyaala oo isku xidhan. Marka haddii dhaqaale lagu helo ganacsatadaada la cidhib jiro, waxaad ogaataa inaad noqonayso qof baaba'a oo aan jirin. Dahabshiil waa hanti qaran oo ay Soomaaliland leedahay, Baxsane waa hanti qaran oo ay Soomaaliland leedahay, Omar waa hanti qaran oo Soomaaliland leedahay. Qabiilku toonaha ahaado, weligaaba adigu haddaa maadaa qaran difaaca, maadaa qaran difaaca, shakhsiyaad sheer ku leh, nin hawiyaa shirkadiisa habeen iyo maalin qaaq la isad la cawneysaa, ma qabiil ba, ma qaran baa difaacda? Baxsane waa hanti qaran, Omar waa hanti qaran, Maweel waa hanti qaran, Dahabshiil waa hanti qaran, Indhadeere waa hanti qaran, Geela Arab waa hanti qaran, Maweel waa hanti qaran. Ganacsatada Soomaaliland waa hanti qaran weyn. Mid kalena waa idin sheegayaa,
dadkan habeen iyo maalin baraha bulshada ka hadlaya shakhsiyaadka ah, anigu qabiil ka hadli maayo. Habeen iyo maalin waxa ku yiraahdaa waa qabiil. Tolla ayaa reer Hebeland, tolla ayaa Hunguriya. Qabiil Urusi bay rabaan, waxa ay tooshka ku qabanayaan jeegaan. Iyaga toodani ma muuqata miya? Waxa ay ku hadlaan ma muuqata miya? Caatifadan iyo cufigan iyo qabyaaladan iyo naxliga ku jira ma muuqda miya? Ma muuqda miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ya way ishay buu rusanayaan. Anigu shaqsi baan ka hadlayaa, qabiil ka hadli maayo. Shakhsiyaadkii siyaasiyiinta ayaa dabli baax soo saaray, xusbiga wadani bay ku jiraan. Ragga maanta tolla ayaa garxajisay, tolla ayaa reer Hebeley haya, waa siyaasiyiin ka tirsan. Ragga Samaroon iyo Harti urursanaya, Samaroon iyo Harti Arab waa nin reer Sheekh Saxaaqa, Arab waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waana reerka ay ku dhisan tahay Soomaaliland. Arab Ayuub Toljecle iyagu waxaa shaqo kuma leh, waxay ka raacaan danta caamka iyo danta guud. Dadka Harti iyo Samaroon urursanaya ee ku magac darsanaya iyagu jeegaan maaha miya, iyagu qabiil kuma hadlaan miya, iyagu cid macaayaan miya? Idaacaday samaysteen ood makhraati ka tihiin, bay jajbay samaysteen habeen iyo maalin, beela reer Sheekh Saxaaqa ay ku caayaan habar awal iyo habar jeclaa. Walaalayaal, yaan lagu qaldin, ficil doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa. Soomaaliland waxa koota geliyey oo ay u xidhxidhan tahay shirkadda Tilisom ee ninkaayna Jimcaale hawiyihii leeyahay. Mabda' Soomaaliland la idhaana ma aaminsana, wax mabda' Soomaaliland la idhaana ma aaminsana. Dhammaan fooqyada Tilisom ku shaqeyso dhan u fiirso, wadooyinka hormaraa way googaan yihiin. Hadduu muwaadin yahay oo dalka la jecle ka leeyahay, dee wadooyinkaas uu iska hagaajin lahaa. Shacabkii masaakiinta buu laynayaa oo taawaradii ka dhex taagayaa, oo dhagala-aan hadalkii ka xirmay carruurtii dhagala-aan ku dhacday. Xaafad kasta oo taawar u dhow yahay xanuun baa ku wada dhacay, aan la garanay. Energy dhagala-aan, codka oo xidhma, maxaan ku dhahayay, black bragshar, xanuun oo dhan baa ku dhacay. Walaalayaal, caawana waan soo geli doonaa, way socotay. Barnaamijka aan ka hadli doonaa waa fiber optica iyo sababta ay ku difaacayeen inamada yaryar. Waxaan ka hadli doonaa dad kale, kooto ayaa dad loo geliyey cidda ay difaacayaan inaanay ahayn beel amba maslaxad Soomaaliland ee shakhsiyaad ganacsata ah, oo ina Jimcaale wato iyo ina Cabdikariin ayaa la difaacayaa. Oon Soomaaliland dad u wadin. Waxa ay difaacayaan maaha shacabka Soomaaliland sidabay caafimaad, waxbarasho, layd, biyo ay u helaane. Waxa la difaacayaa waxa weeye walaalayaal, hee, in kursi uun la helo. Hadafkoodiina wuxuu ahaa in kursi la helo, kursigiina uu dhammaaday. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantiin meeshaad joogtaanba. Waa anigoo ah Jananoogo, barnaamijka sheergareeya baashiina way bilaabantay. Kolley xilli xun baan soo galay oo laga hurdo maxaan ku dhahay Maraykanka iyo Yurub meelo ka mid ah. Caawan soo geli doonaa 10 habeenimo. U diyaar garow, barnaamijka fiber optica ayaa ka dambeeyay yaase maalgeliye. Ma Soomaaliya lahayd mise Soomaaliland? Dadka difaacaya ma waxay difaacayaan Soomaaliya mise Soomaaliland? Siyaabo badan bay rabaan koonfurta Soomaaliya inay noo soo dhexgalaan. Ganacsigii baa lagu soo marayaa, saxaafaddii baa lagu soo marayaa, hunguri dhaqameedkii baa lagu soo marayaa, siyaasiyiin baa lagu soo adeegsanayaa. Si kasta oo lagugu soo dhexgeli karayo waa la rabaa. Marka shakhsiyaadkan yaryar ee leh, muxuu Ilaahay wuxuu siiyey dahabshiil? Dahabshiil adeer sheer ma leh, nin hawiye ah ma hoos taga dahabshiil maalag. Runtaan kuu sheegayaa, dahabshiil hawiye ma hoos taga, isagay hoos imaataan oo qamadida u qaybiya maalag. Magaca Soomaaliland buu kor u qaaday dahabshiil. Ma hoos taga dee, haddaad adigu hoos tagto oo aad adigu caqligaagii ku keensan weyday in aad shirkad noqoto, dee dahabshiil hawiye ma hoos tago, daaroodna ma hoos tago. Runtaanu kuu sheegayna, in aw siciid
ma hoos tagata adeer hawiye ma hoos tago oo ma shaqaalo ma hadda inaa usciid adeer hanka iyo himilada yaridoodaad ka yaabaysaa raggana waa rag iskoodu istaagay oo waddanka maal geliyo magac iyo mansab ku soo kordhiyey ma hawiye hoos tago ha loo shaqeeyaad leedahay iyo daarood ha loo shaqeeya daarood ma marexaan iyo marjeerteen iyo ha loo shaqeeyaad leedahay adeer sidaa miyaad leedahay tee adeer annagu ma hoos tegi karayna haddii adiga hankaaga iyo himiladaadi noqotay inaad hawiye adigu aada shaqaalo u noqoto aada hawiye shaqaalo u noqoto anagu hoos tegi mayn wax kale ma difaacayaan shirkadaayare ay sheerka ku leeyihiin ayaa habeen iyo maalin shakhsiyaadkan facebooka ka qaylinaya hadda anigu ma sheegayo beel sheegi maayo shakhsiyaadka facebooka ka qaylinaya shakhsiyaadka ganacsatada ere sheerka kule cadquureedka loo tuuray ninka hawiye gumaysanaya shaqaale haw yihiin ayay qarankeenna u baabiinayaan oy beelaheenna iskugu dirayaan waxaad moodaysaa inaad maslaxad soomaalilana ka hadlayaan adeerow dahabshiil isagaa qamadida u qaybiyey iyo dawooyinka u qaybiyey marka taacun calooleedku iyo ay ku dhacaan iyo shubabiyoodku oy albaabkiisa garaacaan nacaawi taacun calooleed baa nagu dhacay shubanbiyood baa nagu dhacay macalhuulnay tarxumaan na haysa takfi baanna cuntay ninka ay caayayaan ee ay ku caayayaan al-shabaabnimada waa ninka somalilan waxaan u siin buu iyaga siiyaa inay dad xun oo jir xuna yihiin waxa keliyay ku dilayaan dee waa nin ay hoostiisa hoos joogaanay dawarsanayaan wey daabshiil way dawarsadaan adeer hawiyuhu daabshiil way dawarsadaan uma shaqeeyo adigu haddaad u shaqayso inaad jimcaale oo aad shaqaale u tahay adeer dahabshiil inaad jimcaale isagaa u shaqeeya dahabshiil bangigiisa iyo wixiisaba waxa soo daminta dahabshiil ba adeer soo daminta oo dunida laga aaminsan yahay waayo waa somalilander waxna ma qarxiyo waa ingiriis buu adeer dhalasho british oo ingiriisana waa haystaa UK hankaaga iyo himiladaadu yaanay noqonin in aad riximkaaga iyo tolkaaga aad u nocdo dad aydaan hayb iyo dhiig wadaagin morgan dadkaaga ha u nicin iyo xaarmaajo inaad shaqaalo u noqoto iyo hawiye inaad shaqaalo u noqoto walaalkaa ha u nicin adeer dahabshiil baa ku huran inaa usciid baa ku huran oo dhiig iyo dhaqan iyo dalba wadaagtaa maxaa ficilkii kaa qaaday maxaa damiirkii kaa qaaday daabshiil iminka waxay soo qorayaan daabshiil qaraxa isagaa bixiya adeer qarax uu bixiyey iyo wuxuu sameeyaa ma jiree beri hore haddee la dabageli lahaa oo adduunkan waxa ka shaqeeya halkaa aan iminka fadhiyo waa lay ogyahay waa lay ogyahay CID adduunkao dhan aniga way ogtahay halkaa aan iminka fadhiyo qof waliba wuxuu sameynaya adeer waa lala socdaa mar horaa ayaa la qaban lahaa waxay cadaawadda intaa leeg u sameynayaanay rabaan inay khariiradda ugu saaraan adigu maad fahmaysaa inaad jimcaale iyo dahabshiil buu tartan ka dhexeeyaa inaad jimcaalaa raba inuu la tartamo dahabshiil ninka dahabshiil la idhaa waa ninka somalilan dhulka ka soo qaaday waa ninka shirkadda tilisomo weligeedba jirtay oo dowlad la aqoonsan yahay lagu soo diwaangeliyey ilaan barakaad bay ahaan jirtay argagixisaa lagu tilmaamay waa laga xidhaya barakaad bay ahaan jirtay shirkad caalamiyabeedo adduunkao dhan ka shaqaysa waa la xidhay magaca soomaaliya ay ku diwaangashan tahay shirkadda tiliso ninka la tartamay ee bangi furay ee samtail keenay oo ka taya iyo nidaamba wanaagsan dee waa dahabshiil adeer halkaasuu qabtay dahabshiil sababtay argagixisada ugu sheegayaan wax kale ma aha waxay rabaan inay khariiradda ka saaraan qabyaalad waxaa la difaacayaa waa inaad jimcaalo waa ninka ahwiyo wey ma kuu dhaadhacday oo wax ma fahantay adigu waad hurudaaye qaadkii baa lagugu sixraye dad baa koota loo xidhay dad baa inay wax qabsadaan la diiday yaa diiday halkee lagu diiday yaa diiday ninka ahwiyaa la difaacayaa waayo muxuu sameeyey innagii buu rabaa inuu na kala qaybiyo
salaadiin gaara lacag siiyo, suxufiyiin gaara lacag siiyo, beelo gaara uu shaqaalaysiiyo oo uu badiyo shaqaalahooda. War xilli maynu cayd noqonaynu baahi noqonay, xilli maynu kuyu u galnay, hawiyo kuyu u galnay, ilaahay baa kugu dhaarshay. Raggii aynu dharka iyo saabuunta iyo sida loo meedha barnay, xilli maynu u noqonay, aynu u noqonaynu shaqaale u noqonay. Raggaynu dharka iyo saabuunta iyo sida loo saxarooda, sida loo xaara aynu barnay, ee sida guryaha loo dhista aynu barnay shalay, goormaa kuyuu loo gelaya? Goormaa kuyuu loo galay? War adeer rayaal ahayna jabinina ilaahay ka yaabo oo war bal Soomaalilanba la wareego oo inaga daaya shisheeye kalkaalnimada iyo bahdilaadda oo la kaalaya aragti iyo fishin aada waddankiina ku maalgashanaysaan. Kolba shirkad faqasha iyo shirkad xamar laga leeyahay noo keenina ilaahay ka yaabo oo daabshiil ma shirkad xamar laga leeyahay buu keena? Waa ninkaa iskii u istaagay inaa usciid ma shirkad xamar laga leeyahay buu keenay oo hawiyuu shaqaale u noqday? Waa ninkaa iskii isku taagay, ilaahay ha u siyaadiyay, annagu kama xumini. Qofkun inuu iskii isku bixiyaa qurux badan. Inta aad walaalkaa ka cararayso ee wixiisu ku dhibayo, heedhadde xiniya salaax ha u noqonin dadkaad shalay dharka iyo saabuunta iyo sida loo meedha bartay ee sida guryaha loo dhisa aad bartay adigu. Xiniya salaax ha u noqonin moorganta, xiniya salaax ha u noqonin iyo xaarmaajo iyona jimcaalayo. Maxaad damiirkii iyo dhiiggii kaa qaaday? Miyaanad ficil lahayn? Miyaanad waa sideedde maalag waa idi sideedde bahasha ka daaya walaalayaal? Barnaamijkani taxanuun noqonaya. Keliya waxaa laydinka baahan yahay sheerta, laykta iyo commentiga. Caawa waan soo gelayaa, inta aan suuliga ku jirun baan ka maqnaanayaa, waayo dad baa rabaa in ay wax kiciyaan. Reer baa la qadiyey, reer baa koota loo xidhay, waxay difaacayaanna waxa weeye waa ninkaa hawiyeena jimcaale. Dad koota loo xidhay ma jiro, shacab si gaara wax loo siiyaa ma jiro. Shacabka ugu gaajada badan ee ugu dhibta badan ee xitaa la tuhmayo, ee xitaa maanta ninka habar awal qof waliba wuu tuhmayaa, qof waliba wuu daninayaa. Cid hadduu wax weydiisa la cid waxba siin mayso. Dadkan kalaaba la leeyahay waxba ahe saami qayb siyaasad bursi lagu sameeyo, cid waliba u hadlaysaa. Dadka ugu gaajada badan oo ugu dhibaato habar awal weeyaan. Madaxdooduna marka ay xukunka qabsadaan iyagunba dhakada ka garaacaan. Maxamed Xaaji Ibraahim cigaar ilaahay naxariistii janno wasacaha laga waraabiyey, dee berbere madaxuu kaga istaagay hal m c h iyo cusbitaal yar muu dhisin. Inta aad leedahay waxbaa la cunay bayaan cad keen. Waddada berberiya Hargeysa u dhaxaysa waad aragtay siday u googo-aan tahay, u jaban tahay. Waa wan weyn weeye, shilka ugu badan baa ka dhacay. Raggii soo xukumayay dalkana iskaga bedelayay dadka aad ka cabanaysaan bay ka mid yihiin. Berbera cusbitaal hagaagsan male qofka ku hooyada ku xanuusta Hargeysa loola soo cararaya. Catiir bay ku seexdaan, ma haystaan eesiya amba mukeef ma haystaan qaboojiye, way ka soo xagaa baxaan oo hantidooda iyo guryahooda ka soo dhaqaaqaan marka kuleylku ku dhaco. Ceel ay biyo ka cabaan ma haystaan. Dakhliga ugu badan baa deegaankooda ka soo baxa. Hadday ku xisaabtamaan, hadday ku xisaabtamaan, waxa ay noqonayaan luul ka mida geeska Afrika oo ku yaala dhulka Soomaalida. Ay reer berbera noqonayaan hadday ku xisaabtamaan dakhliga ka soo baxa dekedda berbera. Gobonimo inay tahay baan idiin sheegayaa, dadka wax laga sheeganaya, dadka ugu gobsan Soomaaliland inay yihiin. Haddaana iyagu gacanta ku qaban lahaydna cidi koobiyaa kamay darteen. Maanta cid waliba martibay u tahay, cid walbana way soo dhoweeyaan, waanay ka gaajoonayaan deegaankooda iyo ilaahay khayr siiyey. Hargeysa waad aragtay, shacabka ugu gaajada uga badan ee ugu dhibaataysan waa dadka deegaanka u badan. Labada daamoodaad leedahay daanna biyaa la siiyey, daanna lama siin. Dee adeer daantaniba biyaha ma gasho, qasabadihii madaxaa laga wada jaro, godod baa loo qoday. Waa buur, waa taag, dhaadhacay biyuhu iskugu gororaan. Waxalla waxaa dadkaa hareeraha dooxa oo dhan ilaa iyo maxaan ku dhaayay ayaa biyaha ugu badan hela.
dadkaasina cid walba way leeyihiin labada daamoodba. Waxaad ka hadashay markaad garan weyday adiga oo nin hawiya aad difaacayeena Jimcaale, adiga oo difaacaya xamar, adoo difaacaya shisheeye. Waxa alla waxaad sheegtay markaad garan weyday inaad biyo iyo ku soo meeraysatay iyo reerbaa sidan la yeelay, adeer uma bannaana. Oo siyaasadaadii iyo aragtidaadii noqotay inaad shisheeye kalkaal noqoto oo dadkaadii cadow ku noqoto. Gabile waad aragtay Soomaalilan halka ay wax ka soo galaan wax kale maaha. Soomaalilan labada meelood ee ay wax ka soo galaan waxa weeye kow, saddex meelood bay wax ka soo galaan, waa Berbera, Hargeysa iyo Gabile. Markaa ma waxaad leedahay deegaankaagan Ilaahay kuu barakeeyey, maxaad nasiibka ugu hesheed u dishay? Haddii caasimadii Ilaahay noo barakeeyo dadkeedii badiyey, haddii Berbera Ilaahay ka dhigay dekedda ugu dakhliga badan Soomaalida, haddii Gabile Ilaahay ka dhigay kastamkii oo waddadaa yaraa la barakeeyey, ma waddadaasaad ka xun tahay? Ilaan caafimaad kuma qabno, oo waxbarasho kuma qabno, oo leedh kuma qabno, oo biyo kuma qabno, oo anigoo jaran oogaa oo dadka aad sheegaysa habar awala nin sacad Muuse ah, weliba Muuse bixiil maadeer ay runo yihiin, ayaa waxaan raadinayaa meel aan Hargeysa ka dego, waxaa dhul la qaadanayo. Meel aan Hargeysa ka dego ayaan dad ka baryayaa maalin walba shidaalku iga dhammaadaa. Soolteelko oo nin naadeerkaya inta aan raadinayo soolteelko oo nin naadeerkaya maalin walba shidaalku iga dhammaadaa ku lugo'aya, muxuu inaadeernimo wax igu siin waa? Muuse bixi waa ninkaasi, muxuu idaareednimo wax igu siin waa? Dadka dheefta ugu badan helaa waxa weeye waa dadkaa cabanaya maanta, waayo annaga siyaasiyiintayadu ceebta iyo waxay ka cararaan iyo ma xejiyaan, dacaayadda ma xejiyaan, istusnimona way ku yara jirtaa dadka kale iska dhaadhiciya, iyaga laftoodu waa shisheeye kalkaal. Annaga siyaasiga iyagu annagu muu madaxa nagaga istaaga? Annaga ayuu muu madaxa nagaga istaaga? Maanta halka aan idinkala hadlayeen fadhiyaa waa 26 June, waa Ibraahim Koodbuur, waa Xero Awr, waa Gannad. Halka aan fadhiyaa waa halkaa. Wallaahi billaahi tolaahi, gurigaygu waa biyolaay. Qasabadii guriga soo gelaysay madaxaanu ka jarnay oo god baanu ka qodnay, jirikaan baa loo dhigaa. Miyaanu cabannaa? Yaanu ka cabannaa? Yaanisan u cabannaa? Yaanu ka cabannaa? Yaase u cabannaa? Reer Gabile waad aragteen, waa dadka Soomaalilan ugu gobsan, dadka maalin walba lacaaya la taargadgaraysanaya waa reer Gabile. Waddada yare ee marta mooyaane waa laba sakadood Gabile. Looguma dhawaaqin gobol inta lagu dhawaaqay gobollada Soomaaliland inta jirtay, intaasoo gobol baa la magacaaba, intaasoo gobol baa la magacaaba. Gobol looguma dhawaaqin, madaxaa lagaga taagan yahay, cusbitaal ma leh, waddooyin ma leh, toon beleen looma samayn, qorshe ma leh, iskuul hagaagsan, jaamacaddii way qabyowdayba, iskuulka qalax baa ka dhisan. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, bal dadka cabanayeelee dad baa kooto loo xidhay. Haddaanay difaacay ninkaana Jimcaale ee hawiye ee ay tartamayaan daabshiil iyo ganacsatada waaweyn, bal ha noo sheegaan dee deegaan la dhisay, gobol la dhisay, waddooyin la dhisay, dad guryo loo dhisay, bal loo sheegaada? Bal loo sheega. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadka Soomaalilan ugu gobsan anigoon isfaaninayn, ee dusha badan, ee habeen iyo maalin lacaayayo, ee farta lagu godayo, ee ugu baahida badani waa dadkaa laga cabanayo wey. Ilaahay baana deegaamadii ay deganaayeen u nimceeyey. Waxaa la yidhi magaala ninkeed ma soo dhaweyso. Ninka maanta ku dhex gaajoonaya ku qariibki waa aniga. Magaala ninkeed ma soo dhaweyso, weligeed magaala haddaad aragto dadka meelaha kale ka yimid bay u macaanta. Adeerow, risqi Ilaahay baa bixiya. Maxaad berbered Ilaahay deegaankaagii kaaga dhigay iyo Hargeysa iyo Gabile haddaad leedahay? Dee waa xaasidnimo, wax kale kuma qabno.
deegaanadii aanu deganayn iyo waddada ayre berbera ka soo baxda Itoobiya gashuunbuu Ilaahay noo barakeeyey, oo qofka yar ee goodhi yar ka furta uu ka taajira. Qofka yar ee goodhi yar oo sigaara ka furta waddada ayre buu Ilaahay u barakeeyey uu ka taajira. Fooqiyada aad sheegaysay leeyahay waxbaa la dhisay, adeerow nin waliba balo dhulkii yaraaye uu lahaa iyo beertiisi yareed unbuu Ilaahay u nimceeyey oo luulu noqotay oo baloodhkii $30,000 laga siistay. Dadkan iyagaas dhisay Ilaahay dhulkoodii uu deganaa buu luul uga dhigay. Maanta baloodhka Hargeysa ee waddada maraa $1,500,000 buu ku dhow yahay. Bal ninka baloodhkiisii $500,000 noqday, imise cimaradood buu dhisaya? Ilaahay baa kugu dhaarshay baloodhkiisu. Ninka uu $500 noqday, imise cimaradood buu dhisaya? Adeerow, qof walba beertiisii iyo dhulkiisii uu deganaa buu Ilaahay luul uga dhiga. Waddada yaree meesha maraysana Ilaahay wuu barakeeyo, kii bakhaar ka furta iyo kii tukaa ka furta iyo kii goodhi ka furta iyo kii mataqaana wax kale ka furtaaba Ilaahay wuu nimceeyaa. Uun risiq maanac lama noqdo. Siyaasadaada iyo mataqaanaa mucaaridadaadu yaanay risiq gelina, risiqa Ilaahay baa ummadda siiyo, dhulkoodii u barakeeyey. Adeerow, eeshuu ka hadal. Haddaad leedahay burcaa la dhisay oo siiraanyaa dhisay oo reerkoodiibuu u dhisay oo maanta burca waa luul ka mid a geeska Afrika, haddaad leedahay berberaa laga dhigay waxaan caadiba ahayn oo intaasoo waddooyina iyo maxay iyo caafimaad iyo loo dhisay, haddaad leedahay gebile baa la dhisay oo loo xigtamiinsay oo waxaasoo dhan laga sameeyey, dee waa lagaa garowsanayaa. Wax alla waxay ka hadlaan ma jirto walaalayaal. Innamada yaryar ee ugu qaylada badan leh waa libaasamatalis. Waxa kootada loo xidhuu sheegayaana wax kale maaha, waxa koota dalka gelisay tilisom. Ninka sheerka ugu badan ku leh Cabdikariin Maxamed Iid ayay ilmaadeer yihiin, waana nin ciidagala ah. Waxa uu difaacayaa waxa weeye waa shaqaale uu yahay nin hawiye ah ayuu difaacayaa. Wax fishan iyo aragti keligii inuu dalkiisa ku maalgashado lamu iman, waa shisheeye kalkaal. Muu Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Alteerka, Martin, waa Cabdimaalik Muuse Coldool, dhammaantood waa shisheeye kalkaal, waad aragtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Jane Nuugo, caawana waan soo gelayaa 10 diyaar garooba 10 habeennimo. Waxaan ka hadli doonaa dadka laga cabanayo ee Ilaahay deegaanadooda u nimceeyey. Goodhida iyo tukaanka yaree furtaanunba Ilaahay u nimceeyey. Adeerow, dowlad waxba kuma qabno. Dowladda ninkaa Muusa xukuma shalayna siiraaya ayaa madaxtooyada 26 Juun xafladdii lagu dhigayey. Waxaan damcay inaan togon kaar iyo wax raadiyo. Adeerow, waa ka waayay adeer madaxtooyada xitaa ma galo. Kowdhadee, intuun iyo beelo lagu wada shaqeeyana maaha. Adeerow, haddaad leedahay waddadii yarayd ee goodhida ka furan lahaaba reernimo laygu diiday ama bakhaarkii, dee waa wax lagaa garowsanayo. Adeerow, waddooda umbaanu goodhi yar iyo bakhaar yar iyo maqaaxi iyo mataqaanaa kafateeriya yar iyo aanu ka furanaa allunbaa barakeeyo way qarqaraxdaa.